oo mar kale Yamaanka Media barnaamijka maanta aynu ku soo qaadan doono waxay tahay arrimaha ka hadda qarsoon iyo sababta ay isku leynayaan ilmaha ahli Sacuud ama ilmaha reer boqortooyo ee ka soo jeeda Saudi Arabia. waxaynu falanqeynaynaa sababta keentay in la dilo Jamal Khashoggi. waa maxay sababta keentay in Erdogan uu ka heli waayo kiiskan maadaama ay Sacuudiga qirteen. haddaynu dib ugu laabano 2014 Amir Saud bin Saif al-Nasri. Amir Saud bin Saif al-Nasri ayaa aad u daneeyay inuu ku ciyaaro ama uu tago goobaha kasiinooyinka lagu ciyaaro, jecelna inuu ku nasto ama uu ku raaxaysto hoteelooyinka qaaliga. Amirka ayaa bilaabay inuu boqortooyada dhaliilo. dadka qaar ayaana u sheegay in qoyskiisa uu dhaliilayo, wuxuuna ka yidhi sida tan: dad ayaa dhahay waxaad dhaleecaynaysaa dadkaaga ama qoyskaaga. waxaan leeyahay waxaa waajiba inaan ka hadlo runta. Amir Saud bin Saif al-Nasri ayaa la waayay 2015 bishii 9aad. MBS ayaa xilka ka dhacay ninkii qaraabada ahaayeen magaciisana la yidhaahdo Maxamed bin Naif, da'diisuna ahayd 57, halka Maxamed bin Salmaan da'diisuna tahay 32 sano jir. Dr. Saad al-Fiqi ayaa sheegay naanaysta Maxamed bin Salmaan yidhina waxaa la odhan jiray Abu Rasaasa, macnaheeduna tahay aabbiya xabadda. Got a new nickname. He is called Abu Rasaasa. Abu Rasaasa means the father of the bullet. Sacuudiga ayaa ku fashilmay meelo badan haddii laga warayso dagaalka ay Yemen ku qaadeen, ilaa haddana aysan jawaab u haynin sababta iyo waxa ku kalifayba. boqortooyada Sacuudiga ayaa weerartay wiil lahaa YouTube channel degnaana London ka soo horjeeday qaabka uu dhaqmay Maxamed bin Salmaan iyo nidaamkiisa gebi ahaanba. wiilka ayaa la waraystay wuxuuna ku bilaabay hadalka sida tan: dabcan waan ku fakaray inay halkan joogaan, message ayayna ii soo direen, waxaana dhaheen xaggeena amni kama helaysid. markaan ka hadla dilkii Jamal Khashoggi, dabcan waxaan ahay qof nasiib badan. dilka Jamal Khashoggi waxaa fursad helaya dad badan oo aad u tiro badan, waxaana bilaabatay waddadii lacagta looga guran lahaa Sacuudiga. I like the Saudis. They're very nice. I make a lot of money with them. They pay me millions and hundreds of millions. $450 billion. They committed to purchase $450 billion worth of things and $110 billion worth of military. Those are the biggest orders in the history of this country. arrinta Sacuudiga daawada halkaa waxaa kaaga baxaysa inaysan fududayn, arrimaha ka dambeeyana ay ka sii adag tahay xaaladaheeda. intaan kuu soo bandhigay boqol jabaarkeeda ayaa qarsoon balse muhiimku waxay tahay markaan u soo laabano dilkii Jamal Khashoggi. dilka Jamal Khashoggi qof walba oo caqli leh wuu og yahay, wuuna ka warhayaa. inta wax akhrisatay ama arrimaha Middle East-ga ku fooraray taqaanana way og yihiin. haddii si kale aan kugu dhigo, Jamal Khashoggi ma ahayn qof loogu dilay warinimo keliya, arrintu way ka weyntaa wariyanimo. Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta ku dhawaaqay in Sacuudiga ay la imaadaan wax ay ku qancaan Turkiga, balse su'aasha imaanaysa ayaa waxay tahay waa maxay sababta u daboolaya arrintan ama u qarqarinayo Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu qiyaasayaa laba qayb. dadka fikirkooda ayaa laba qayb u kala baxaya. qaybta koowaad waxay leeyihiin dadka ka warhaya arrimaha siyaasadda iyo caalamka sida u shaqaynayaan ayaa waxay aaminsan yihiin Sacuudiga haddii hadda culays aan la saarin oo faraha laga qaado ay la dhigan tahay ama ay u dhigan tahay in Middle East-ga Turkiga uu la wareegi doono. halka dadka qaar ee culammada ay ku sheegayaan Turkiga qaabka u wada ay tahay awooddii Cusmaaniyiinta dib u soo laabanayso. allahu aclam, ilaah baa naga og, balse waa dadka qaar fikirkooda ay qabaan. barnaamij midkan la mid intaynu ku kulmi doono daawada, sidaa nabadgelyo.